15 qalad oo gebi ahaanba burburin kara noloshaada. Badanaa waa wax fiican in qaladaadka aad samayso aad wax ka barataa, balse waxa taa kaba sii fiicani waa inaad wax ka barato qaladaadka ay dadka kala sameeyaan. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa 15 qalad oo burburin kara noloshaada. Sidaa daraadeed, isku daygaaga ugu fiican u samee si aad uga fogaato qaladaadka. Adigoo bilaaba inaad mustaqbalkaaga ka fikirto kadib markaad qalin jabiso. Inaad ka fikirto mustaqbalkaaga markaad hay 23 jir, 25 jir ama 30 jir waa qalad ay dad badan sameeyaan oo ay tahay inaad ka fogaato. Inta badan ee aad hore u bilowdo ka fikirka mustaqbalkaaga, jaaniskaaguna aad buu fiicnaanayaa. 2. Adigoo guursada adigoon dhab ahaan u fahansanayn baahiyahaaga. Dhammaanteen waxaynu leenahay baahiyo gaar ah oo aynu rabno inaynu helno. Haddii aad guursato qof aan ka qabtiri karin baahiyaha, waxa hubaal ah in noloshaadu ay qas iyo buuq gali doonto. 3. Adigoo markasta ku celceliya dariiqo aan ku shaqaynayn. Qalad kale oo ay tahay inaad ka fogaataa waa inaad marar badan ku celceliso oo aad samayso wax isku mid ah oo aan ku shaqaynayn. 4. Adigoon isbedbeddel lahayn. Adigoon bedeli karin waxa aad baranayso, shaqadaada ama xataa mihnadaada haddii aad ogaato inaanad heer ku gaadhayn. 5. Adigoo gala dabaaldeg dheer. Haddii aad sannado badan ku bixiso inaad u dabaaldegto guul aad waqti hore gaadhay, sannado kadib waxaad sarki doontaa adigoo gaabis ah oo dadka ka dambeeya. 6. Adigoon fahmin in waqtigu uu xawli ku socdo. Haddii aan soo koobno qodobkan, ka fogow caajiska ama wahsiga. 7. Adoo rumaysta dadka hoos ku dhiga. Haddii ay og yihiin wax ka fiican waxa aad og tahay, waxay ku noolaan lahaayeen nolol cajiib ah, balse waxa iska cad inaanay ku dhaamin amaba ay kaa liitaan. Sidaa daraadeed, ka fogow qaladka ah inaad rumaysato dadka hoos ku dhiga. 8. Adoo quusta ama rajo dhiga. Waxaad guul daraysataa oo kaliya markaad joojiso isku dayga. Inta aad nooshahayna waxaad haysataa fursad kale ee ha ka quusan guusha. 9. Adigoo farxadaada u arka sida ay dadka kale kuugu sheegaan. Dhammaanteen waynu kala duwannahay. Waxa ku farxad gelin karaana wuxuu aad uga duwan yahay waxa farxad geliya dadka kale. Sidaa daraadeed, faham furayaasha farxadaada ee ku gaarka ah. 10. Ha ku dhicin dabinka khibradda. Qalad kale oo ay tahay inaad ka fogaataa waa inaad mihnadaada dhanba ku kharash garayso inaad khibrad badan hesho, adigoo iloobaya in lacagtu ay muhiim u tahay sida ay khibraddu muhiim u tahay. Isku soo duubo, sababta aad u rabto inaad khibrad heshaa waa inaad lacag ku hesho. Sidaa daraadeed, adigoo lacag heli kara khibrad ha doorbidin. 11. Adoo ka rajo dhiga hiwaayad ama wax aad jeceshahay. Haddii aad rumaysato kuwa kuu sheega in waxbarashadu ay kaaga qiimo badan tahay hiwaayadaada ama waxa aad jeceshahay inaad mar kasta samayso, waxaa laga yaabaa inaad naftaada ka hor istaagto inaad khabiir ku noqoto waxaad jeceshahay ama aad xiisaha u hayso. 12. Adoo hoos u dhiga hamigaaga. Haddii aad hamigaaga hoos ugu dhigto sababtoo ah adoo marku guul daraystay inaad hamigaaga gaadho, waxaad ku dambayn doontaa inaad bilaa hami noqoto waqti kadib. 13. Adigoon fahmin in xirfadaha la barto oo la urursado balse aan la dhaxlin. Waa hubaal in dadka qaar ay ka xirfad iyo hibo badan yihiin, balse ogow inaanay ku soo dhalan xirfadda iyo hibada, way barteen oo kaliya. 14. Adoo u maleeya in guushu ay tahay inay u dhacdo si dhaqso ah. Waa laga yaabaa inay mararka qaar si dhaqso ah u dhacdo, balse sharciga guud ee ay guushu leedahay ayaa ah inay waqti qaadato. 15. Adigoo joojiya inaad dhaqaaq samayso. Haddii aad meel saxaare ah kaligaa ku lunto, misana aad go'aansato inaad halkaa fadhiisato, waxa aad u suurtagal ah inaad halkaa ku dhimato. Balse haddii aad go'aansato inaad dhaqaaqdo oo aad sii wado socodkaaga, waxa aad u suurtagal ah inaad badbaado. Tan waxaa la mid ah nolosha. Kuwa joojiya inay dhaqaaq sameeyaan way guul daraystaan. Kuwa dhaqaaqooda sii wadaana badanaa way guulaystaan. Ka waran haddii aan qaladaadkan dhammaantood ama qaar ka mid ah sameeyey. Sababtaan muuqaalkan kuugu soo bandhigay waa inaan kaa caawiyo inaan waqtigaaga ku ilaaliyo, anigoo kaa hor istaagaya inaad ku celiso qaladaad la mid ah kuwa ay dadku sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad samaysay qaladaadkan dhammaantood ama qaar ka mid ah, weli waxaad haysataa fursad aad dib ugu bilaabi karto, aanad ku hagaajin karto qaladaadkaaga. Badanaa dib waad u bilaabi kartaa, waanad gaadhi kartaa hadafyadaada. Haddii aan si kale u dhigno, inta ay naftu kugu jirto waxaad haysataa fursad. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani ku caawiyey. Fadlan like saar oo subscribe taabo haddii aad ku cusub tahay channelkan wax ka baro, lana wadaag asxaabtaada si leedahay u caawin karaa muuqaalkani. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa anigoo Cabdirasaaq Faarax ah oo idinkaga tegaya. Amaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.